waxa maanta magaalada Ceergabe xarunta gobolka Sanaag si weyn looga xusay xuska 18 May oo ku beegan 28 guuradii ka soo wareegtay kadib markii Soomaaliland ay xornimadeeda la soo laabatay. Waxana mas'uuliyiinta iyo shacabka gobolka Sanaag xuska maalintaasi kala soo qayb galay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland garoonka Dale Stadium ee magaalada Ceergabe oo ah barta loo asteeyay xuska 18 May ayaa waxa ku qulqulayay shacabka magaalada Ceergabe, ciidamada kala duwan iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sanaag, kuwaas oo sitay boorar ay ku xadhan yihiin xuska 18 May ee ka soo wareegtay 28 guuradii kadib markii Soomaaliland ay la soo noqotay xornimadeeda. Ciidamada booliiska militariga, asluubta iyo ciidamada marines ayaa socod iyo gaard isku maray wadooyinka magaalada Ceergabe iyagoona aakhirkii ku biyashubtay garoonka Dale Stadium ee magaalada Ceergabe, halkaas oo ay salaan sharaf ku siiyeen wasiiradii iyo sidoo kale taliyayaashii halkaasii ku sugnaa ee munaasabadda xuska 18 May kala qayb galayay shacabka magaalada Ceergabe. Ugu horreyna waxaa halkaasii ka hadlay maayirka degmada Ceergabe Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro oo halkaasii ka sheegay muhiimadda ay leedahay maalintani. 18 May waxaa u baxay naf badan, rag badan baa akhira jira, ummad badan baa dhimatay. Marka ugu horreeya waxaanu ilaahay u wajiinaynaa dadkii u dhintay calankan in ilaahay u naxariisto, dembigoodana dhaafo. Maanta waa ay ku beegantay dabaaldegu, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ummadda reer Ceergabe siday ugu diyaar tahay dabaaldega qarannimadeeda. Waxaanu marka hore hambalyeynaynaa dhammaan shacabweynaha degmada Ceergabe iyo ka gobolka Sanaag. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sanaagna, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan leeyahay guul iyo nasri ku reeraya insha Allah. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan halgamayaashii dhiiggooda u huray la soo noqoshadii gobonimada Soomaaliland. Waxaa jirta canaasir yararo badan oo wax ka sheegsheegta 18 May. Waxaanu leenahay 18 May iliya cawri balaaw, iliya cawri balaaw, isha xaasidku waxba kuma yeesho, carabka xaasidku kuma karo. Insha Allah in maalinta maalinteeda horumarka aynu gaarnay ka ballaaran inaanu ku gaarnay insha Allah. Geesta kale waxaa halkaasii dhankooda hadalkaysaga kala dambeeyey wasiirada wasaaradda warfaafinta Soomaaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale maareeyaha madbacadda qaranka Soomaaliland, kuwaasi oo dhankooda halkaasii ka jeediyey khudbado la xidhiidha qiimaha maalintaasi. Waa maalin taariikh la weeye, maalin qof iyo labo iyo saddex iyo gruub ay dibindaabiyeen karaan maahan. Ummaddan waxay u taagan tahay inay ilaashato qarannimadeeda, waxay u taagan tahay inay ilaashato xornimadeeda. Oo talow Sanaag sideebay tahay? Sanaag maanta is cadaysay waa taa. Gobolkani waa gobolkii awoowayaasha, waa gobolkii taariikhda, waa gobolkii xigmadda. Calankan iskama imanin oo calan iska yimi oo lasoo noqday oo beriye ku yimi mu ahayn. Waa calan dhibaato badan loo soo maray, dad badan u dhintay, kumanaan kale u naafoobeen, kumanaan u agoomobeen. Laakiin haddii maanta aynu hoos harsanayno isagoo ciidana dejinahayno, la ilaaha illa Allah ku qoran tahay, alxamdulilahi rabbil caalamiin baan joogna. Gaar ahaan dadka ku nool degmada Ceergabe ay si aad iyo aada u weyneeyeen maalinta 18 May oo uga soo qayb galeen, arrintaasi way farxad gelisay, aad ayayna ii gelisay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa oo ugu mahadinayaa dadka reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergabe, sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh ay u weyneeyeen maalinta 18 May. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta oo ay tahay 18 May oo 28 jirsatay ka qayb galo oo aan kala qayb qaato farxadda dabaaldega iyo dhoolatuska aan kaga qayb qaato halkan ay ku sameeyeen
هر عرقاو نراربا وحي نكسو قد بيني مرحلات سيديدية طولان كمبيين انا داير كوين وين وكسونا هاي نكي دا هذا داير باي كوتي مدى اما عد باي سكالانا بيان بوي سوشيغا ومد الرئيس ومال اللام باوضاله برعاكا غيشي سي بورما كوشي دي سي قران كان كوديستي او كوتاكتي وعلى ايدين مي قلي مي سمورا عبد الرحمن احمد السرستار تي في عير قابو.